قدومي كحيقين كهدق مذا خبيو اي قبل كمذوق مقتار عبد الله محمد ايامان تا كرميري مشروع دير بيريستا اي دق مذا خبيو وحاونا كسو كردي مت كلا او عصب كرمير كان قدوميها وحاكو هليني قدوميها دلان يرادا دق مذا ايو قار كمي داح اغاسمياشا مامول كهدق مذا خبيو كرمير كا كدب وحاقوبتا كهدلي قدومي كحيقين كهدق مذا خبيو مقتار عبد الله محمد ايو قدوميها دلان يرادا فيصل عبد فارح iyo qaar kamid ah agaasimiyasha waxaan booqasho iyo qiimeyn ku sameeynay ee mashruucii guuleystay ee hay'adda IOM iyo maamulka degmada Hobyo iyo dowlad goboleedka Galmudug bay iska kaashanayeen ee 5000 oo geed mashruucaas oo ahaa mid tijaabo ee tijaabadina ka baxay haddana u gudbay mashruuc dhaba ee sida aad aragteen waxa uu mashruucaas noqday mid guuleystay oo dadka reer Hobyo hadii Ilaahay idmo ay noqon doonaan mid ay ka faa'iideystaan maxay yeelay sida dadka Hobyo yaqaana ay og yihiin ama dadka jooga intaba Hobyo waa magaalo banaan ah u baahan dhir badan ka badan mid ee mashruucaan hadda ee guuleystay ee aan sheegney ee محوها هي مشاريع كلام أبا هن إن أنت كذب ما عمل كذب ماذا هو بيو أنا واقف وذاك واحد لا يا إيو أور كذا اللي يرد إيو ما ركت واحد عن سنني إن عن ما ركت لا أحد يقنو مشروع مهم أحسد وكله أو إشلا دربريستة مشروع قف يجد سيدا أن أجن هاي هرنا أن أرشى جاي هو بيو واحد أبا هن تهاي جيدو أد أبدا oo dadka iyo xoolaha intaba ay u baahan yihiin magaalada sida la wada og yahay waa magaalo xilliyada qaar ee dhir la'aanta ka jirta awgeed banaanadeeda ay sababto in magaalada inteeda badan ay duuganto si marka looga hortago ee mashruucaan annagoo dhiirigelin ka haysana waxaan bulshadeena u horseedeynaa maanta ee in qof kasta ay u geed beero si loo guuleysto ee maanta waxaan soo booqnay dhibeedisha degmada laga beeray ama ka beerta marka waan afacday maanta waxaan dhagax dhignay anagii iyo gudoomiyaha kuxigeenka iyo agaasimahaba in aan ka faa'iideysano ee bacaadka degmada Hobyo oo saameeyay marka maanta waxaan dhagax dhignay geedii inaan beerno marka umada waxaan leeyahay roobaadka iyo dadka daneenaa degmada Hobyo in degmada lagu beero qof walba qof iyo geed lagu beero dhalinyarada waxaan maanta soo booqanay mashruuci hore ee IMO oo bacad celinta degmada Hobyo mashruucaas oo ahaa mashruuc guuleystay ayna mataqaana ka wada qayb qaateen maamulka degmada iyo hay'addaas IMO waxaan wajiga labaad oo la yiraahdo qof iyo geed oo ayaan maanta dhagax dhignay mashruucan dhir beerista ayaa waayihii daba ka socday degmada Hobyo maantana waxa ay ku soo kordhiyeen mid kale oo cusub waxay ka shaqeynayaan horumarka dhirta iyo bilicda degmada sidii loo horumarin lahaa Qasim Cabdulle Kalsan TV magaalada Muqdisho abka dahabalas oo lagu sameeyay habkii ugu casrisana waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahabshiil group adigoo isticmaalaya application-ka dahabalas oo adeegyo dheeraad ah lagu soo kordhiyay ku bixi ku iibso ku kaydso Dahabalas, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada. Internet Balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.